dadu mashquul waxay ku tahay inay hebel u jawaabto, waxay mashquul ku tahay in xisbiyada ay la dagaalanto, in muxuu hayay maamulba jaha wareer ku soo tuurto dadka mujtamaca Soomaaliland. Murwe Sucaad Carmiye Odowa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka dayrisay hannaanka xukuumadda Soomaaliland u waajahday qadiyadda ictiraafka Soomaaliland, isla markaasna dad badan oo danayn jiray ay maanta ka gaabsadeen marka loo eego waqtiyadii hore. MP-yadooda ama baarlamaanteriyankooda la hadli jiray maalmaba xasuusin jiray, way yaraadeen. 18 Maygii maalmaba la samayn jiray mudaharaadii laga samayn jiray, kuwaasoo xasuusin ahaa dowladda Ingiriiska in la xasuusiyo Soomaaliland inay ictiraaf u baahan tahay. Waxaa ugu dambeysay 2012 kimka, waa muddo 10 sano laga joogo meel laga mudaharaaday loo mudaharaadayo ictiraafka Soomaaliland ma jirto. Sawiradan aragnay muxuu aha quruxda badan ee calamada meel walba lala taagan yahay 10 sano horteed bay ahaayeen. Kala furfurnaan bulshada reer Soomaaliland ee UK degan oo ay qayb weyn ka qaateen dadka mas-uuliyiintii ayaa ugu wacan in dadaalkii uu yaraado ictiraaf raadintii. Waa markii ugu horreysay ictiraaf la raadinayo maqlo inta Soomaaliland degana. Waxaa la odhan karaa soo tii sanadkii hore uu madaxweynuhu tagay waddankii Afrikaanka ahaayee Guinea Conakry uu tegey, waa la tegi karaa meel, laakiin waa maxay natiijada kasoo baxday baa muhiim ah. Maalmaba shir baa la tagaa, maalmaba waddan baa la tagaa, laakiin yaa lala kulmaa, yaa la arkaa, dadaalkeenu xaguu taagan yahay. Anigu waxaan u haystaa ictiraafka Soomaaliland in aad looga gaabiyey. Dhinaca kale, Murwe Sucaad Carmiye ayaa sheegtay in siyaasaddii Soomaaliland ku soo ururtay wadamada geeska Afrika waxaanay tusaale u soo qaadatay Itoobiya in dano siyaasadeed ay ka dhexeeyeen Soomaaliland oo aanay ka faa'iidaysan sidii hadalka u dhigtay. Ta kalese albaab haddaad garaacaysay for very long time waa inaad baddashaa si albaabo kala garaacda. Iminka siyaasadeenni horimaha dibadda waxay ku koobnaatay wadamada jaarka, qaarkood saaxiib baan la nahay, qaarkood saaxiib fog baan nahay. Anigu ma hayso muxuu ahaayey Itoobiya saaxiib dhow inaynu nahay, dad dana ka dhexeeyaan baynu nahay, interest iskaha leh, iyaguna interest inaga leh, anaguna interest ka leenahay. Laakiin tise ayaan darad waxay ka timid kamaba faa'iidaysan xitaa interestkeeni. Markii kulmiye uu waddanka qabsaday, wadamo badan baa lagu tegi karayay baasaboorka Soomaaliland oo Maleeshiya ka mid ahayd. We lost it. Xiriir fiican baan Maleeshiya la lahayn, wakiil baa inoo joogay. We lost it, we don't have that. Marka waxyaabaha ayaa oo fara badan baa jira, wax badan aynaan inagu qabsan karaynay baa jira oo dhibaatadu halkaas ka timid. Marwe Sucaad ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaantay in dagaalkii loogu talagalay ictiraafka Soomaaliland lagu raadiyo inuu dib ugu soo noqday gudaha dalka oo la isku mashquulay. Marka aynu ahayd inaynu ummadda u galno ictiraafkeena u galno innaga isku burburina, maanta oo dhan hebel baa hebel u jawaabaya. Dowladdu mashquul waxay ku tahay inay hebel u jawaabto, waxay mashquul ku tahay in xisbiyada ay la dagaalanto, in muxuu hayay maamulba jaha wareer ku soo tuurto dadka mujtamaca Soomaaliland. Marka wixii ay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ahaa lafdhabarkeenii oo ah ictiraaf, ictiraafkii lama hayo. Maxaa loo waayey? Maxaa loo heli waayey? Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee SBS TV, Hargeysa.